dadka maanta dunida jooga dad baa loo ammaanay dadkaa loo ammaanay waa nooc min alcadama bay dadkaasi yeesheen nooc min atamayuz nooc min atafawuq wuxuu doonaba ha ahaado bini aadamku ciddaa muuqata wuxuu jecel yahay inuu ku daydo waa heesaa waa actor filim matala waa dadka maanta nujuumta laga dhigay waa dhallinyaradan kubadda laada dad baa laga dhigay nujuum dadkaasi inoomay sheegin marnaba warna raaca laakiin maadaama jacayl uu abuurmay oo dadkani jeclaaday iyagoo aan ku odhanna raaca ayaa hadday dhafoorka isxiiraan magaaladu dhafoorkay xiiranaysaa hadday maryo calaloo jeexjeexan qaataan magaaladuna maryo calaloo jeexjeexan bay qaadanaysaa mid qudhina lecture ma jeedin uu leeyahay dhafoorradaan xiiranaya iyo way fiicantahay dhafoorra xiiradku iyo ha la raaco mujarad inuu agtaada ku weyn yahay mujarad inuu qofkani ka helo mucjabun bihi uu yahay mujarad inuu jecel yahay baa waxa ka dhalatay inuu ku daydo idan markaynu masalatu alqudwa tilmaamayno waa natiijada xatmiga ee ka dhalata alxub nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa layna faray inaynu ka jeclaanno ehelkeenna iyo ciddaynu dhallay iyo kuwayna dhalay iyo bini aadamka dhammaantiiba waayo ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahy qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين إلهي وحو كفت ساريا وحي ددكو خيرايو دن قاد شيء إيا كيكو دلي إيا كاد لا دلتي iyo haweentaad qabtay iyo tol iyo reerkaad ka tirsanayd iyo adduun iyo xoolo waxaad haysatoo dhan iyo guri iyo intaad degganayd intaa kafad baa la saaray kafadda labaadna miisaanka dhanka kalena waxaa la saaray alle iyo rasuulkii iyo naftoo loo huro alle iyo rasuulka dartood aljihaadu fii sabiili illaah waa inaad naf iyo nafiisba u bixiso un labada tan labadaasaa laysdhinac dhigo ilaahay wuxuu leeyahy hadday tan idinla macaanaato markaa tan haddaa ka doorbidaan ama jeclaataan ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa suga baa la leeyahy nebiguna wuxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wawaladih waannaasi ajmaciin midkiin ima rumaynin iimaan kaamila ilaa iyo aan ka noqda buu nebigu leeyahy mid agtiisa lagaga kalgacal badanyay waalidka iyo dhasha iyo bini aadamka dhammaantiiba waa xaquu nebigu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam qofkuna cidduu raaco cidduu jecel yahay ayuu adduunkana raacaa aakhirana la raacinaya nebiga calayhi الsalaatu wasalaam nin saxaabiyaa u yimi oo wuxuu ku yidhi mata saaca qiyaamuhu waa goormuu dhacaya nebigu wuxuu ku yidhi maa acdadta laha oo maxaad u diyaarsatay saacadda aad raadinayso wakhtigay dhacayso adigu waxaad u diyaarsatay maxay tay wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow wax weyn oo kaloo aan diyaarsaday ma jirto oo ma salaad badni oo soonku ma badna oo sadaqadu ma yani ninkan intii waajibaadka waa sameeyaa laakiin ma badna buu tilmaamaya walakinii uxibu allaha warasuulah laakiin waxa aan diyaarsaday waxa weeyaan buu leeyay ilaah iyo rasuulkiisaan jecelay alle iyo rasuul baan ka jecelahay makhluuqaadka dhammaantood ilaah iyo rasuul baanan cidna ka horumarinaynin nebigu wuxuu ku yidhi markaasi faanta man axbabt فأنت مع من أحببت فأنت مع من أحببت waxaad macoodatay cidda aad jeceshahay idan u fiirso haddaad gaal iyo inta ku abtirsato jeclaato waxaa lagaaga cabsi qabaa aakhire inaad safkooda